السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هو اسمه غلار ونعكسن داوديال. هل كان هو الدنيا 24 كسر دواء البرامج كان؟ وأنا واحد لدونا هو راركي ودن بيجي أو ودن كتركيا. لبا قطب أي برامج كان كسر قادن دونا ككوباد وعوراركي ودن بيجي هذا الذي أردوغان إلى ديوان قليه هذا الكي كمال كليشتروغلو يسدو كلاتو مدحدي وهم بليه سي يهم بليه دي أولي إسكسو الدبار نعيسا حتى كوي أي شلع هذا ويسكو أهين وإسهين وإين مدنان تا waxaa iska leh shacabka wadanka Turkiga sida uu madaxweyne Recep Tayyip Erdogan sheegay ama ba ay qaar ka mid ah madaxda soo hanbaliyay sheegeen waxa kale to aan soo qaadan doonaa reer galbeed Erdogan ma aysan doonaynin waasa soo baxay maxaa xal u ah barnaamijka labadaas qodob ayaan ku eegi doonaa muqaalka saaxiibadeena la wadaagay aad baad ugu mahadsan tihiin la socoshadeena iyo fikradaha kala duwan ee mar walba halkan aad nagula wadaagtaan aan ku bilowno wadanka Turkiga habeenimada xalayta ahayd doorashadii ku celiska ahayd waxaa lagu dhawaaqay in madaxweyne Recep Tayyip Erdogan codad aad u badan uu kaga guuleystay ninkii la tartamayay ee Kemal Kılıçdaroğlu ee mucaaradka isbahaysa ee lixda xisbi ka koobnaa iyo waliba qaar ka mid ah xisbiyadii tartanka galay ee waa xisbigii Sinan Ogan isbahaysigiisa ATA rag ka goostay oo iyaguna qayb la ahaa ama ku biiray dhammaan waxba waa qaban weyd shacabka turkigu waxay muujiyeen Erdogan halka uu ka taagan yahay iyo qofka uu yahay ayay muujiyeen waxay muujiyeen in aysan wax loo sheego iyo barabagaando midna aysan dhag u qaadaynin waxay muujiyeen in wakiiligii taliye khasaaru wadankii galiyay oo dhaqaalihi wadanka dhulka galay dagaaluna galiyay qaxooti buu keenay 10 milyan qaxooti shar waxa soo dhan dhagtoodu waa maqli weydi kali ana waxay maqleen waxa uu ahaa madaxweyne Erdogan hadalkiisii ahaa Turki meel baan keenay inaan ka sii wadaana rabaa idinkaana dib u celin kara horeyna u sii wadi kara taas ayay qaateen kagana dhabeeyeen oo shacabka wadanka Turkiga ay madaxweynaha wadankaasi ugu codayeen waliba markii dambe doorashadu hal haleel ayay ahayd oo si dhaqso ah waati natiijada lagu shaaciyay madaxweynaha wadanka Turkigu markaa kadib waa kii khudbada xalay jeediyay barnaamijyadeena xalay aan tabinayna baan idin ku sheegnay waxa uu Erdogan dadka reer Turki markale to ka ballan qaaday isagoo leh idinka iyo Ilaahay baan idin markhaati gashanaya inuu horumarka wadanka Turkiga uu ka sii shaqeyn doono inuu shacab weynaha wadanka Turkiga mideyn doono in doorashadii laga baxay uusan u eegi doonin cid u codaysay iyo cid aan u codaynin inuu dhaqaalaha wadanka isbeddel degdeg ah ku sameyn doono wadajirka Turkiga sharafta wadanka Turkiga iyo dadkiisa iyo horumarka inuu ka sii shaqeyn doono dadka shacabka wadanka Turkiguna arintaas iyada ah aad bay ula dhaceen dad badan oo falanqeeyayaashii siyaasadda ee warbaahinta caalamka ka hadlayay laftooda la yaabay hadallada noocaas ee Erdogan adeegsaday iyo ishubsiinta ama sida uu ishuba u yahay nin ishuba way ay la yaabeen marka waxaa ka hadlay arintan inta ayna horta doorashadu soo bixin ayaa waxa uu Erdogan sheegay natiijada guddi wayna ku dhawaaqan warbaahinta qaarkeedoo aad u taageersan oo Al Jazeera kamid ahayd iyo sidoo kale to xitaa warbaahinta dawladda Turkiga oo shaacinin bi Al Jazeera tiri madaxweyne Erdogan waa la doortay waa tii dawladdu ma aysan shaacinin aad bay isu ilaalinayaan Turkiga guddiga doorashadana wax walba xakameynay waxaa jira dad badan oo hambalyeeyay iyo warbaahin hambalyeeyay xilligaas Erdogan waxa uu sheegay in isaga la doortay waxa uuna qiimeynaya codadka faraha badan ee uu ku guuleystay ama uu kaga horeeyo Kemal Kılıçdaroğlu halka wixii ka dambeeyay waxa dhacday in uu Kemal ka hadlo arintan khudbad kulul oo uu jeediyay waxa uu ku sheegay in uu Erdogan yahay kaliye taliya in uu wadankan dhibaatooyin kala duwan oo horseeday doorashadan oo isagu isugu dhawaaqay laakiin markii dambe guddiga doorashooyinka wadanka Turkiga ayaa ku dhawaaqay in uu madaxweyne Recep Tayyip Erdogan in ka badan 102 in uu ku guuleystay doorashadii ku celiska ahayd ee wadanka Turkiga ka dhacday waxaa dhacday hambalyo aad u fara badan inuu Recep Tayyip Erdogan kala kulmo madaxda caalamka kuwa ay saaxiibo ahaayeen iyo kuwa aan saaxiibo ahayn reer bari reer Yurub iyo reer galbeed iyo xitaa kuwa islaamka intaba dhammaan dhinacyada kala duwan wadamada islaamka way soo hambalyeeyeen carabta ama khaliijka iyo reer falastiin taalibaan uzbekistan kazakhistan afghanistan bangladesh azerbaijan iyo wadamo kale oo aad u badan oo ay ka mid tahay malaysia
ayaa wadamadii u soo hambaliyay kamid ah Liibiya, Tunisia, Masar wadamadaas oo dhan. Dhammaan wadamadaasi way u hambaliyeen. Waxaa kale oo u hambaliyay madaxda reer Yurub oo intooda badani ay ku tilmaameen nin wax gal ah inuu yahay shacabkiisuna ay muujiyeen. Qaar kamid ah madaxda reer Mareykan ayaa iyaguna sheegay inay tusaale muuqdo u tahay qofku haduu dadkiisa iyo dalkiisa u dadaalo inaan cid ka guuleysan karin talaabada uu Erdogan qaaday. Waxaa kamid aha dadka soo hambaliyay oo kale oo madaxweynaha Japan Shiinaha, Rush, dhammaan madaxweynaha Ukraine. Waxyaabaha marka Erdogan marka aad fiiriso labada madaxweyne ee dagaalku uu muddada ka dhaxeeyey ee Volodymyr Zelensky iyo Volodymyr Putin labadaba si kala yalaabay ugu hambalyeeyeen. Madaxweynaha waddanka Faransiiska oo sanadihii la soo dhaafay siyaasad ahaan Erdogan marar kala duwan iska hor yimaadeen waxa uu ka mid ahaa madaxdii soo hambalyeysay luqadda Faransiiska iyo Turkiga ayuu ku soo qoray hambalyadii uu soo diray marka walaalkayow aan ku hambalyeenaya. Kuwa muslimiinta iyo saaxiibada uu soo garab istaagay iyo kuwa uu taageeri jiray iyo xagga iska dhig. Shacab weynaha kaleeto iyo hay'adaha Islaamka iyo dadka iskood u soo hambalyeenaya iyagana waa ka doodo ogeydeen iyo madaxdi kale ee barnaamijyada xalayto ku tabine. Hadaba Erdogan waxa laga qaban waa soo bax. Reer Galbeedna ma doonin inuu soo baxo maxaa xal iyaga waa. Maxay isa sameyn karaan? Waxa ay sameyn karaan qodobadan soo socdo. Qodobka koowaad waxay ku qasban yihiin inay Erdogan taageeraan. Waxay ugu qasban yihiin Erdogan waxba inay ka qaban karin shacabka Turkiga muujiyay Erdogan inay waxba ka tari karin dad banaanka iyo wax banaanka laga soo waariday iyo fikrada banaanka laga keenay midna. Waxay ku taageerayaan istaraatiijiyadda meesha uu ku yaalo waddanka Turkigu oo wadamada uu qaybiyo Yurub iyo Aasiya ayuu saaran yahay. Waxay ku taageerayaan quwadaha uu ku jiro ee muhimka. Waxay ku taageerayaan saaxiibada uu samaystay sanadihii lasoo dhaafay ee dunida dacaladeeda kala duwan uu ka samaystay ee uusan cidna si gooniya ugu kala xtagin cid walba danta waddankiisa uu ka fiirinay. Tusaalaha ugu yara waxa uu yahay Volodymyr Putin iyo Volodymyr Zelensky hambalyada ay labadooda u wada dirayaan Erdogan sidaasoo ay tahay ninka faa'iidada ugu badan wadamada ka gaaray dagaalkaas ayuu ka mid yahay Turkigu marka la fiiriyo hubka uu dhoofinayay waddanka uu dhoofinayay Ukrainiyiinta ama Ruushku ka soo gadanay ama waxyaabaha uu isu dhaafinayay ama wada hadalladii uu martigeliyay iyo arheshiiska qamadinka ee uu isagu fududeeyay. Intaas oo dhan markii la fiiriyo faa'iidooyin badan ayuu isaga ayuu ahayd. Sidaas marka ay tahay istaraatiijiyadaas waxba kama qaban karaan. Waxaa kaleetoona waxba uga qaban karin madaxweyne taageerayaal badan dunida Islaamka iyo qaaradaha kala duwan ku yeeshay. Madaxweyne dadka jilicda san iyo wadamada jileecu u haya ee soo kabanaya garab istaagay. Wadamada waxaa leeyahay u mahadceliyay waxaa ka mid ah Azerbaijan, Uzbekistan iyo Liibiya. Saddexda wadamo markaad fiiriso isaga ayaa caawiyo garab istaaga tabar ay yeeleen uguma mahadcelinaya saaxiibtinimada. Ayuu ugu mahadcelinaya. Sidaas ay tahay waxaa kaleeto oo iyadana loo baahan yahay in wada shaqeyn qasaba. Qodobadan soo sheegnay awgad wada shaqeyn qasaba waa inay la yeeshaan. Waxaa kaleeto oo jirta in shanta sano soo socota haddii aysan samaynin siyaasad ahaan ilaa waa la arkay ninkan inaan la loodin karine waxa kaliya hadda yaalay in la shaqeeyo in ay tahay. Waxaa kaleeto oo iyadana loo baahan yahay in wadamadaasi ay bedelaan qorshahoodii sida ka muuqatay hadda xitaa Mareykan Joe Biden oo kale tahay hambalyadiisi inay qorshahoodii iyo siyaasadoodii horeetay intay bedelaan ay ku talagalaan in ay Turki la shaqeeyaan ilaa Erdogan waxba laga qaban waayo. Waxaa kaleeto oo sameynayaan inay kasbadaan oo waxyaabihii waaga dhaweeyto iyo siyaasad xumadii ay meesha inay ka saaraan isku dayaan oo Erdogan saaxiibo inay ka dhigtaan isoo dhaweystaan. Erdogan oo xaaladu sidan kaga culus tahay olola doorasho ku soo dhow yahay waxyaabo badan oo maanta gacantiisa ku jira uusan jirin, khayraad badan oo waddankiisa laga helay uusan jirin, sidan maanta ay xaaladi tahay aysan ahayn oo uusan ahayn nin waddankiisa iyo dadkiisa sidan u muujiyay ayaa waxba laga qaban waayo. Marka maanta waxa kaliya ku dadaalayaani waa inay taageero buuxda iyo garab siiyaan. Wadamada u soo hambalyeeyay Soomaaliya ayaa ka mid ah. Dadka Soomaaliyeed aad bay jacayl ugu muujiyeen Erdogan. Sababta ugu weyn ee quluubta Erdogan maynan aqoonin shacabka Soomaaliyeed 2011-kii wixii ka horeeyay. 2011-kii bishii 8-aad 19-keedii
ayuu Erdogan Muqdisho ka soo dagay isagii wafdi uu hoggaaminayo xilligaasi oo Soomaaliya ay xaaladeeda la sahlayd wixii intaas ka dambeeyayna xiriir joogta oo saaxiibtinimo oo dhankasta leh oo tababarka ciidamadu ka mid yahay safaaradda ugu weyn dunidu ka furtay saldhiga ciidanka ugu weyn buu ka furtay waxyaabahaasi oo dhan iyo horumar kala duwan waxbarasho ayuu ka sameeyay isbitaalo ayuu ka sameeyay deeqo waxbarasho ayuu bixiyay isagii Soomaalidiiba isdhexgalay waxyaabahaasi oo dhan marka waxay muujinayaan in waxa Soomaalida kasbashadan ay keentay ay midaas tahay wadamada kale tan ha la yaabin inahaas iyo ina kale to oo ay dadkoodu inaga iska tirsayno isaga keen dhaw yihiin oo ay inaga firfircoon yihiin oo inaga kasbasharoon yihiin ayaa loo qabtay marka ha la yaabin Erdogan hadaad aragto dad u hambalyeenaya oo garab taagan oo jacayl u muujinaya tan iyo kulanti dambe waad mahadsantahay.